qiimeynta qofka. Awoodin qofka inuu dhasho asigoo la tixgelinayo ama la jecel yahay, laakiin waa wax la kasbado lana gaadho marka la maro dadaal iyo daal badan. Waa kuwan qodobadii: isbar inaad dhegaysato qofka kula hadlaya, waliba baro habka wax loo dhegaysto inta aadan baran habka loo hadlo; badi dhoola cadaynta iyo weji furnaanta, si dhab iyo daacadnimo ku jirta u ammaan qofkii u qalma adigoo ka madhan la wajiilinimada, soo jiidashada iyo nifaaqba; ka fogow muranka iyo dooda badanba, waayo waa bilowga canaadka, colaadda iyo kala go'idda; ula dhaqan dadka oo dhan sidii aad jeceshahay in lagula dhaqmo adiga; iska ilaali cadhada siday doontaba ha ahaatee, waayo waa fal shaydaan; la soco caafimaadka iyo caqligana aad bay ugu daran tahay; badi salaanta, waayo salaantu qalaaltinimada ayay xoojisaa; haddii aad awooddo sii hadiyad haba yaraatee qiimaheeda ehelkaaga iyo asxaabtaadaba. Isbar inaad dhegaysato qofka kula hadlaya, barana habka wax loo dhegaysto inta aadan baran habka loo hadlo; ka fogow balaayeysiga iyo baasaysiga, rajada iyo yididiiladana badi, waayo rajada oo la badiyo waxay kuu noqonaysaa taageero iyo xoog aad ku dhaafto waqtiyada adag.